abeen wanaagsan ku soo dhowaada wararka soomaalida h b n caawa waxay idinkaga imaanayaan wararka muqdisho qodobada ug waaweenna waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare sababay dhimashodi dhaawac iskugu jiray oo ka dhacay gobolka mudug iska horimaad hasaare dheliyana ciidamada puntland ayaa kooxo hubeysani kula galeen gobolka senaag koonfur galbeed oo kala dirtay maamulkii degmada xudur balse maamulka ayaa ka hor yimid go'aankaasi dhinaca kale bannaanbaxyo rabshada wata ayaa ka dhacay magaalada xudur qaraxii soobe oo maanta sannad kale ay ka soo wareegatay iyadoo oo guryo badani mahadhadu gaadhay iyo soomaaliya oo xaaladda gobolka kala hadashay dalka suudan qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastao dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyo mani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomanitransfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg dega ah ehelkaaga iyo sxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riamana transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xihiir telefoonada shashada ku qoran xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow warkaygaan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujanayuusan kugu noqon gabar xuural caynweg xaakim waa ku siiyaaya xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubbiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaaji u qaad muqdisho home center waxay diyaarkuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogagga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska jubba ama busley kala xiriir numbarrada shaashada kaaga muuqda mar kale soo dhowaada waa otobar dagaalbeleed hasaare dhimashoiyo dhaawac isugu jira sababey ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid a gobolka mudug sida wararka in soo gaaraya ay sheegayaan warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalbeleed geystay khasaara isugu jira dhimashoya dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka mudug ilaa intaa la xaqiijiyoy afar ruux ayaa ku geeriyootay koob iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalbeleed maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka dacoley ee gobolka mudug dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa u dhexeeyey laba milishiobeeleed oo kala dega gaalkacyo iyo cadaado waxaana la sheegay in uu ka bilowday sida la sheegay muran la xiriira isku haysi amaba e muran la xiriira ee dhul dhul halkaasi ku yaalla ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka galmudug oo ku aadan dagaal beeleedkan maanta ka dhacay halkaasi ee sababay khasaaraha isugu jira dhimashoda dhaawaca ah ma jirto

baran haddaan noo aadnaneh iska horimaad khasaare dhaliyey ayaa ciidamada puntland waxa ay kooxo hubaysan ee kula galeen magaalada baran ee gobolka sanaag urarka ka imaanaya magaalada baran ee gobolka sanaag ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaalna ku dhex maray ciidamada ka tirsan puntland iyo rag hubeysan oo deegaankaasi ku sugan dagaalka ayaa salka ku haya hab maamulka gobolka sanaag maadaama ragga hubaysan ee da, e, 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 no, uh, inda, inda, e, la dagaalamaya ciidamada ammaanka puntlan ay ku doodeen in ay dhisteen maamul lagu magacaabo maakir isagana uu halkaasi ka taliyo wafdi ka socda puntland oo kormeer indhaindhayna ahayd halkaasi ku marayay deegaanada kala duwan ee sanaag ka tirsan ayaa waxa ay isku dhaceen sida la sheegay ragga hubeysan ee sheeganaya in ay maamulaan kana madax bannaan yihiin dowlad goboleedkaasi puntland ayna maamulaan iyaguna sidaa ay la sheegay ay halkaasi ay mas-uuliyad ka yihiin sida ilaawareedyo aanu halkaasi ka helaoo sheegeen warbaahinta gudaha puntland ayaa soo tabisay in laba ruux oo dhinacyada ah ay ku dhaawacmeen waxaa socda dadaalo kala duwan oo lagu raadinayo sidii xal loogu heli lahaa xiisada halkaasi ka taagan dhanka kalena banaanbaxyo maanta ka dhacay magaalada baran ayaa sheegaa lana soo wariyay in hal ruux uu ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay koonfur galbeed ayaa waxay kala dirtay maamulkii degmada xudur dhanka kalene maamulka degmada ayaa arintaasi ka horyimid go-aanka ay soo saareen koonfur galbeed catgmaamulka degmada xudur iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmadaas oo wasaarada arimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta koonfur galbeed ay ku dhawaaqday in la kala diray ayaa maanta shir jaraa-id ku qabtay magaalada وزير كاري ماها قدها كون فرق البيد عبدالله حاجي حسن و أمر كان كلا درستا آكا صوبحا يا شيغي إنو قوان كان يو عوز كادي شارعي غن نمبر كي ستو مناد قدو بكي سشن يتو مناد فرق دي سكو باد حرف كتا يا فرق دي سالة باد وحاو شيغي إن قوان كان ويميت كادي مركي وكسي فو بي وضا شاقين لآن ما مولك قبل كبا كول يكن دقمد حضر سيدا ساو جينا لقب اللابا ما أنت سيدا وحادل كاودة غالة كلا دري dhanka kale xubnaha la kala diray oo warbaahinta la hadlay ayaa ka horyimid tallaabadaas waxaana ay wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed ku eedeeyeen inuu khatar ku yahay sida ay hadalaka u dhigeen nabadgelyada ka jirta degmada xudur cumar cabdulaahi maxamuud guddoomiyaha degmada xudur ku-xigeenadiisa koowaad cali xuseen xasan iyo kan labaad raxme nuur aadan oo ay weeliyaan xubnaha golaha deegaanka ayaa si caad igu horyimid go-aanka kala dirista ah

tbadii قof oo banaank roogan dojoo l walay mjorosdi iyo شhacabki o reer hudur dool diday hن a dhanka kalena banaanbaxyo rabshadawata ayaa isla maantay ka dhacay magaaladaasi xudur ee gobolka bakool banaanbaxyo rabshada wata ayaa lagasoo tabiyey maanta inay kadhaceen magaalada xudur inkastoo aysan jirnin khasaare dhimashoda dhaawaca oo ka dhashay muuqaalo laga soo duubay meelaha ay banaanbaxyadu maanta ka dhaceen ee xudur ayaa muujinaya taageerro lagu gubay wadada weyn ee bartamaha magaalada taasi oo sababtay in hakada ku yimaado waqti kooban ganacsiga iyo isku socodka magaaladacdamdaooliska iyo kuwa militariga ee magaalada oo soo gaaray goobta banaanbaxu ka socday ayaa kala diray dadka iyada oo goobta xaaladeedu ay si caadia ay ku soo laabatay sida dadka deegaanka oo aan la hadlnay ay noo xaqiijiyaan qaraxii soobe ayaa maanta sanad kale ka soo wareegatay

iyada oo ay ku agoontoobeen boqolaal caruura dhacdadaasi ayaa maskaxdooda raad iyo saameyn xun ku reebtay malaayiin qof oo soomaali muwaadiniin ahaa halka dad badani ay ku naafoobeen kuwana sariira ay u saaran yihiin qaarkood guryahoodii uo iftiinku ka damey dowladda soomaaliya ayaa ku dhawaaqday afar iyo tobanka oktoobar inay tahay maalin qaran oo lagu xasuusan doono dadkii ku waxyeelloobay weeraradii argagixisada ee taariikhda xilligaasi dhaca sida hadalka ay u dhigtay xukuumadda xilligaasi jirtay ayaa dhacdadaasi waxa ay ku eedeysay al-shabaab inkasta oo aysan weli si rasmi ah dusha u saarnin mas-uuliyadda falkaasi waxyeelada qaraxa fari toakiioktoobar ayaa si toosa u gaartay tirada lagu qiyaasay labo boqolkiiba dadka magaalada muqdisho ku nool oo u dhiganta shanyo labaatan kun oo qof in dad muqdisho kunool caasimada soomaaliya inay waxyeelo toosa kasoo gaadhay oo ah naf iyo maal intaba iskugu jirto oo khasaaraa khasaaraha waxyeelada ee qaraxaasi geystay waxa ay dad badani aaminsan yihiin in ay ahayd in soomaalida uu u abuuri karo isku xirnaan waddaniyad iyo kacdoon bulsho kaasi oo horseedi kara isbeddel sida kacdoonadii guulaystay oo inta la xasuusto uu ka mid yahay kacdoonkii nabolyon kaasi oo dhallinyarada horseed u ahayd balse beddelkeeda qaraxii sobe waxa uu sababay niya jab keenay in dhallinyaro badan ay ka qaxaan waddanka qaarkoodna go'aansadaan inay waddanka iskaga cararaan sobe waxaa weli ka muuqda maantay oo toddobo sana ay ka soo wareegatay saameyntii tabneed ee maalintaasi uo gaarsiiyey qaraxaasi ka dhacay kaasi oo la sheego inuu ahaa midkii ugu weyna ee bariga africa ka dhacya guud ahaan soomaaliya ugu dambeyntiina dowladda soomaaliya ayaa xaaladda gobolka kala hadashay dalka suudan wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa maantay xarunta wasaaradda kula kulmay siihayaha safaaradda suudan ee soomaaliya camaar axmed babikar waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen sida la sheegay isbeddelka gobolka iyo kuwa caalamka oo ay ku jirto xaalada dalka suudan ka socota kulanka ayaa inta badan waxa diradda lagu saaray xiriirka xoogan ee taariikhiga ah ee u dhexeeya soomaaliya iyo suudan iyada oo laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee u dhexeeya labada dowladood wasiirka iyo safiirka ayaa carabka ku adkeeyey sida la sheegay in muhiimadda amuhiimad uu leeyahay in lasii qoto dheereeyo xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale hagaajinta isku xirnaanta arimaha danaha labada dhinac ee ku jira smaalia iyo suudan quseeya wada hadaladan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday isbedelada gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan xaalada ka socota dalka suudan oo aan ognahay inwadankaasi فضغلال وين اي كتاقان تهيب كديب دقال لبعان او ودن كاسي سامين كويا شي دن تير فيقي ايا سوماليا اي سيب بوحدا يو غرب تاقان تهي شعب كدل كاسي سودان وحانا كولان كا قيب كا اها مدح دا كلا دوان اي وزارة داريمي ها ديباد ديال سوماليا وراركينا نعاوين تاسي ايا يكودان يهين دا وضيال وحي ايه ناقا حاسوسين اذا وراركينا كلا سوحون كرتيد بوغينا كلا دوان سيدو كلا هج بيان اولين تيفي دات كام اياد كدا وراركينا كدالا عان كارتاع وراركينا انتاكو كل مدونكو كان حقا سيدا سيدا نباد baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagethous waamaqaayad talyaani ah oo casriah وحي كتا اللا مغالا دا مقدوشة غارة هانا كيلومتر أفر وحي نساران تهي لا ميارها صوبة ودادا كووادا بديح داو اللي حطا كلا حرير اسبقية تهوس تلفون الله شاشد هاجم موضع انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لباطن ميغابايت سبير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران انكبادن افر كون او كانال يبقو لال دقيقة ده او اه كو هاد البلاجة fursad maalgashi oo dahabi ah tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toosu abbaarto taaso oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso nairobi ka taagan maalgashoo taba caag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti ma guurto ah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso haddaba kaalay guri ama laba ka iibso taasa taawar oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa oo ka kooban أفرق قيبوضو كلا فلاد استوديو هل قول إيا فردي لما قول إيا فردي إيا صدح قول إيا فردي بيحو هرو مريس بقول كيبال لباتنا لعاك تردمنا سي ترتيب ترتيبه و بيحي بالكستا وحربو أما دلوسارنا لما سعودان شركة دا تاسا إيا كو قلبين بعد من تيجاك كونا ما أمول إيسا كونا كريني دا كردة. سي سيدو كلانا لعاك تادا كريدا سي دي بلآنا إيا تاسا كو غصو فرصة إيسا ميالك سوا دوني دك قربة شوكتا يجن عصا تضع لسمات تاسا تاور وحولي هي ويشس عصرية متهرضة كورن تظل إيه ليا يعمل بيو باركن كامروين كامانكا اس سي تي في تشي ما دو قلبي سن ميرل قولك سرادا مقايد كافاتيريو يا إيه دي كالو مهمة تاس تاور وحنا قد سي كلماني كيلماني وقيمها جريها قريها لوغو دونو ايا دو صريصو حفيز كشركة تاس بروبرتس وحا وكويا لا اللباد اسمها بلاصا ونقبال الرود نيروبي wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaasadda kaaga muuqda